mahadsanid maxamed salaad daawadayaal ku soo dhawaada wararka afrika oo idin kaga imaanaya studiyaha kalsan tv ee magaalada nairobi wararka afrika saacadahan oo kale waxaa ka daawataan telefishinka caalamiga ah ee kalsan tv qodobada aynu ku hayno wararka afrika waxaa ka mid ah wadamada ECOWAS ee galbeedka afrika oo shir degdeg ah ka yeeshay xaaladda dalka niger hoggaamiyaasha wadamada ECOWAS ayaa yeeshay shir degdeg ah oo ay uga hadlayaan xaaladda dalka niger oo 15-kii bishii hore ee juulaay uu ka dhacay afgembi military madaxda wadamada galbeedka afrika ayaa sheegay in dhammaan fursadaha ay ka mid yihiin adeegsiga awood military ay miiska u saaran tahay si loo soo celiyo nidaamka dastuuriga ah ee niger kadib afgembigii dhacay bishii juulaay 26-keedii waxay madaxda amar ku bixiyeen in la howlgeliyo ciidamadooda heeganka ah hadalkani ayaa yimid kadib markii 15 waddan oo xubnaha ka ah ururka ECOWAS ay khamiistii yeesheen hadalkan ayaa yimid kadib markii 15-ka waddan ee xubnaha ka ah ururka ECOWAS ay ku yeesheen magaalada Abuja ee dalka Nigeria shir degdeg ah oo ay kaga hadlayeen jawaabaha laga bixinayo la wareegitaanka militariga Niger ee xukunka dalkaasi kadib markii hoggaamiyaasha afgembiga sameeyey ay ka dhiga adeegeen hajabaadii ay hore u soo jeediyeen wadamada ECOWAS oo ahaa inay awood u adeegsan doonaan soo celinta dimuqraadiyadda dalka Nigeria. Madaxweynaha dalka Nigeria Bole Tinubu oo ah gudoomiyaha ECOWAS ayaa gabagabadii shirka ka sheegay inaysan jirin qorshe kale oo miiska saaran oo aan ka ahayn in awood military loo adeegsado xaaladda dalka Niger. madaxweyne bola ayaa sheegay inay ku adkaysanayaan oo ay ka go'an tahay in niger ay ka taageeraan safarka ay ku wajahan yihiin ee la xiriirta xasilooni dimuqraadi ah oo nabad ah wuxuuna sheegay inuu rajaynayo in dadaalkooda wadajirka ah uu keeni karo xal nabadeed oo ah qariidad dib u soo celisa xasiloonida iyo dimuqraadiyadda niger madaxda ururka wadamada ECOWAS ayaa ballan qaaday inay dhaqan geli doonaan cunuqabateynta iyo xayiraadaha dhanka socdaalka ah ee lagu soo rogay shakhsiyaadka ka dambeeya afgembiga dalka Niger ee hortaagan talada in dib ay ugu soo laabato madaxweynihii sida dimuqraadiga ah ee loo doortay maxamed basuum tan iyo 26-kii bishii juulaay ee sanadkan oo saraakiisha afgembiga sameeyey ay kula wareegeen hoggaanka dalka niger ayaa waxa ay xireen madaxweynihii sida dimuqraadiga ah loo soo doortay waxayna diideen inay sii daayaan iyaga oo ka dhiga adeegay waqtigii kama dambaysta ahaa ee 6-dii bishan Agoosto ay wadamada ECOWAS ay u qabteen saraakiisha afgembiga sameeyey kulanka ka dhacay magaalada Abuja ee hoggaamiyaasha wadamada ECOWAS ayaa waxay sheegeen inay doonayaan in xaaladda dalka Niger ay noqoto mid deggan. Ururka dhaqaalaha galbeedka Afrika ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ECOWAS oo ay ku buhobeen 15 waddan oo ah wadamadii intooda badan uu Faransiisku gumaysan jiray ayaa waxaa aan kala caddayn inay shirka ka qayb galeen wakiilo ka socda dalalka Burkina Faso, Guine iyo Mali kuwaas oo madaxdooda militariga ay la safan yihiin oo ay taageersan yihiin saraakiisha afgembiga ka sameeyey dalka Niger. Xukuumad cusub oo ka kooban golo wasiiro ah ayaa looga dhawaaqay dalka Niger. Hoggaamiyaha talada afgembiga kula wareegay ee dalka Niger, Jeneraal Cabdiraxmaan Tioshani, ayaa magacaabay golo wasiiro isagoo ka dhiga adeegay baaqyada madaxda gobolka ee ah in dib loo soo celiyo madaxweynihii xilka laga tuuray Maxamed Basuum. Hoggaamiyaasha afgembiga ee dalka Niger ayaa ku dhawaaqay liiska 12 xubnood oo wasiiro ah oo ay sheegeen markaasi inay noqonayaan xukuumad cusub. ayagoo ku soo beegay shir madaxeedka madaxda gobolka ay ku dalbanayaan in loo soo afjaro afgembiga military
مهماني رفاي لوالي او لو مقعابي حقيها قود اي دولدا ايا مركاسي مقعيدا حمناها وزيردا كاخري تلفشيكا دالكاسي سوغو ان شيغين وح قرشا او ديريا سدح كميدا جنرالادي قعانتا كجيسي افغنبيجي دعاي لحي لباتنكي بشي جولاي اي حكوكا لوغو توري مدحويني محمد بسوم ايا لو كلا مقعابي وزيردا قاشانيقا اريمها قودها اي عيارها اي دولدا عصب ولها وزيرة أوكا كوبان كويل باتون حمرود أيا وحا هوكا من أيا رزو زاري علي مهمان أو أه نين ريد أه أو سديد يو كونتون جرا وحون هوري وصو نغضي وزير كمال يدا أي مامولكا مدحوينيه هوري ممدو حكومة دي هوري دالكا نيجير أيا وحا يهيد سدح أيا فرطان وزير أو أن سراكيل عيدن كجرين قضب كوغودن بيه وراركا أفريكا أي نوكو هاينو dagaalada ka soconaya dalka Ethiopia ayaa si xoogaystay dagaalada ka soconaya dalka Ethiopia gaar ahaan maalmihii ugu dambeeyay ayaa si xoogaystay waxayna dagaalada u dhaxeeyaan ciidamada dawladda federaalka Ethiopia iyo Malaysia ka dhisan gobolka Amhaarada oo lagu magacaabo Fano dagaalkaasi oo horseeday in dawladdu ay ku dhawaaqdo xaalad degdeg ah furimaha dagaalkan ay u dirto ciidan aad u fara badan wararka imaanaya gobolka Amhaarada ayaa sheegaya in ciidamada dawladda ee maleeshiyaadka deegaanka ee Fano ay ka saareen laba magaalo oo waaweyn waana markii ugu horeysay oo ay furimaha dagaalka gaaraan tan iyo markii uu dagaalku ka qarxay toddobaadkii hore ilaa iyo hadda si rasmi ah looma hayo qasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi balse dhaqaatiirta isbitaalka ayaa sheegay in dad fara badan oo rayid ah ay ku dhinteen ama ay ku dhaawacmeen xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ayaa toddobaadkii hore ku dhawaaqday lix bilood oo xaalad degdeg ah oo lagu soo rogay gobolka Amhaarada waxayna ku dhawaaqday bandow lix magaalo ah xiisadda ayaa sare u sii kacaysay tan iyo bishii Abriil markaasoo dawladda federaalka ay ku dhawaaqday inay baabi'inayso ciidamada ismaamul goboleedyada Ethiopia oo dhan taasoo keentay dibadbaxyo ay dhigayaan qoomiyadda Amhaarada oo sheegay in tallaabadani ay wiiqayso gobolkooda sanadihii u dambeeyay jabhada oromada OLA ayaa dagaal kula jirtay ciidamada amaanka ee deegaanka ka tirsan gobolka Oromia markii uu soo afjarmay dagaalkii Tigray dagaalkaasi lamid ah ayaa ka qarxay gobolka Amhaarada haatan wiilina soconaya maadaama dagaalku uu sii xoogaysanayo ayaa dadka u nuun daloola arrimaha Ethiopia waxa ay sheegayaan inay suurtagal tahay in xaaladu ay sii xumaan karto daawadayaal wararka afrika oo idinkaga imaanaya istuudiyaha kalsan tv ee magaalada nairobi intaas ayay ku dhayihiin mar kale waxaa idinku duwayaa istuudiyaha kalsan tv ee magaalada london iyo maxamed salaad